Sag mal, 1, 2, 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabtii ee meel kasta aad joogtiin, fadlan ku soo dhawaada channelkeena Abdulayon. Maanta waxaan ku sugnahay magaaladeena adduunka ugu qurux badan ee waddankeena labaad, Switzerland. Waxaan ila socdaa Yusuf iyo Ahmed. Yusuf, maxaa tiri? Qabow waa jiraano? Fiyaro fiican leeyahay. kusoo dhawaada mar labaad asxaabteedii ee magaalada Zurich waxay ila tahay waa magaalada adduunka ugu qurux badan uguna dhaqaale fiican waana ammaan maasha allah waa ku faraxsanahay maadaama waddankeena labaad uu yahay magaaladan Zurich ee waddanka Switzerland meeshaana hadda aan ku sugunahay waxaa la dhahaa Bellevue waqtiga kuleelaha meeshaan dadka busy waaye hadda waxaanu joognaa asxaabteedii waxaan ku jirnaa xilli qabob ah madama kuleel jirin meeshan Bellevue ga waqtiga kuleelaha oo aad u shidan yahay maanta waxaan ku soo baxnay inaan magaalada waqti ku qaadano weekendiga ilmaha wax yar socodsiino fadlan nolo wadaaga meesha adduunka ugu qurux badan ee magaalada Zurich waddanka Switzerland please welcome the most beautiful city in the world rahmaan kusa ha isku day Okay. Ahmed, انت بعدها Marco, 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 Marco. Ahmed, nervous at ya? Come on, Kaya. Come on, Kaya. Yeah? Yeah, Papa, Rahe Sababa Maha. MashaAllah, Sabti, the mission of Jidin, Halabaha, Saxon Loite, Bellevue, Gadin Edoaya, Wahakala, Kuyala, Theatre Koguin, Auburn House, Labahayo, Hatakora, Clip Kasimei. Masha Allah, hadda ilmihi wax yar waxay dareemeen qabow inoo yahay waxaan rabaa mar dhow inuu xiyaal kuleel aan soo siiyo anigana wax yar kafay yahay kusoo dhawaada Zurich magaalada Zurich adduunka meesha ugu qurux badan see aniga ila tahay waay waddankeena labaad fadlan nolo wadaaga Thank you.
عبد ماشي مقعد اوبرغوس برافو يوسف عادنا برافو بابا ماشي سواني وضع ماشي سواني وضع ماشي بلي في جرو ميكروس كده نيس يوسف شو صار يا صار صار صار